adiga haddaan ku guursado gabar ka yar oo ka qurux badan inaan guursaday, anigu ma ceeboobaayo. Anigu mar walba waan ka diidaayay. Sababtu waxay tahay aniga aabbahay dardaaranka uu i siiyey waxa uu ahaa gabadhaydii. Baadiyaha way dhib badan tahay. Adkaysi suubi, beddelkaygaad joogtaa. Nin baadiye kuma guursan kartid. Aniguna waxaa isaarnaa marka ballankii aan aabbahay ka soo qaaday. Mar walba uu wiilkii imaado waan ka diidi jiray aniga. Ugu dambeyn, maalin maalmaha ka mid ah qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday anigoo yar ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabbahay uu i wacay. Wuxuu dhahay gabadhaydii waxay soo wacay adiga awowaha, anigu aabbahay. Wuxuu dhahay aabbahay, waxaan rabaa caruurtaada midaad ugu jeceshahay inaad ii soo dirto. Aabe, caruurta aan dhalay xaqiiq waxaa ah gabadhaan ugu jeclahay inaad adigu tahay. Waxaan rabaa gabadhaydii inaad booskaygii buuxisid. Waan ogahay aabe inaad tahay gabar magaalo ku dhalatay, inay dhib badan tahay nolosha baadiyaha. Aabe, waxaan rabaa adkaysi badan inaad soo biso. Booskaygii inaad buuxisan kaa rabaa. Jacaylka aan kuu qaba ha noqdo mid fariin ku aabe. Aabbahayga, anigu beddelkayga ayaad u joogaysaa. Waxaan ku dhahay aabbe waa yahay. Wuxuu dhahay gabadhaydii hal midna waan kaala dardaarmaa. Aabbe, baadiyaha haddaan ku geeyo noloshaan nolol ka duwan aad arki doontaa. Adkaysigeedan kaa rabaa. Aabbe, waxaan kaa rabaa inaad nabaadin u kaa guursanin. Aabbe, intaasaan kaala dardaarmaa. Ogowna in awowaha jacaylka aniga kuu qabay aad ku aaday. Aabbe, waa yahaan ku dhahay. Ugu dambeyn, waxaa la ii diray baadiyihii. Waxaanu tagay awowe. Awil, waxaan ahaa gabar hooyadeed iyo walaalaheed dhexda ugu jirto. Meel aan walaalahayga ka arkaynin, meel aan hooyadee iyo aabbahay aan jeclaa aan ka arkaynin ayaan tagay. Waxaan laakiin ku qasbanaa wakiilnimada aabbahay uu i wakiishay inaan ka soo baxo. Waxaan bartay gabdho yaryar oo da'deyda ahaa. Gabdhihii ayaan walaal ka dhigtay. Iyaguna waxay dhihi jireen walaal, aniguna waxaan dhihi jiray walaal. Xaqiiq waxaa ah inay nolosha baadiyaha iyo nolosha magaalka wax badan u dhexeeyo. In waan ku noolaaday, waxay nolosha sidaa ahayd. Gabdhihii aan walaalaha noqonay, wiil dhashay ayaa maalin arkay oo lagu qeylinayo la dhahayo dugsiga aad, isagana uu diidan yahay. Xilligaa wiilka qur-aanka uu dhammeeyey, waalidkiisa waxay rabeen in waxbarashadii ay ku sii hayaan si qur-aanka ugu lumin. Isaga wuxuu isku arkayay inuu qur-aanka dhammeeyey oon dugsiga u aadin. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay walaalkaygii, waxaa jiro caruur badan oo maanta waxbarasho haysanin. Waalid ka fikiraya aan haysanin. Maanta adigu waxaad haysataa waalid wax ku soo baray. Haddaad dugsiga aado, wax unbaad ka faa'iidaysaa. Hadalkaygii wuu qaatay, waayo idhahay. Awel, gabdhaha la dhashayaan saaxiib ahayn, laakiin maanta wixii ka dambeeyo isagu waxaan noqonay dad saaxiib ah. Hadalkaygiina wuu qaatay, waxay noloshuu waqtigu socdo. Wiilkii aan asxaabta ahayn, aan walaalaha ahayn, ayaa gabar jeclaaday. Mar walba wuu ii sheegi jiray in gabadha xiriir ay leeyihiin, siduu xiriirkoodii noloshooda u socday. Ugu dambeyn, waxay go'aansadeen labadoodii inay isguursadaan. Gabadhii wiilka ee saaxiibada ahaayeen ayaa aniga gabar aan saaxiibnahay maanta i bartay. Waxaan wada aadnay saddexdeenii, aniga saaxiibtay iyo gabadhii wiilka saaxiibada nahay inuu guursada rabo. Waxaan wada aadnay suuqii ama meel wax laga soo gato ayaan aadnay. Markaan suuqii aadnay, jidka intaan sii soconnay ayaa gabadhii anigu saaxiibada ahayn, gabadhii kale waxay ku tiri, hebelaa ku guursanaayo, adigu dabaal miyaa tahay? Inaa adeerkaaga intaasoo sano ku rabay inaa ka tagtid, miyaa wiilkan aadaysaa? Inaa adeerkaa daraad gabara loo soo diiday, kaan aa wada socotiin ay qaraabo yihiin, adiga inaa u aartidaa lagaa rabay, laakiin isagaa raacaysaa? Inaa adeerkaaga oo ku jecel ayaa jira, maxaa kan ka doonaysaa? Anigu marka meeshaas kama hadli karin, waxbaan dhegaysanay, laakiin wuu i dhibaayay hadalka. Waayo wiilka ee la leeyahay haraacin oo ka har iyuu ku guursanin waa ani saaxiibkay, waa aniga walaalkay. Aad baan ugu danqanayay, aad bay ii dhibaysay. Kama hadli karin, waayo hadalka labadan gabar u dhexeeyey. Ugu dambeyn, gabadhii saaxiibada ahayn, gabadhii waxay ka dhaadhicisay inay wiilkan iska dayso oo wiilkaas ay guursato. Way ogolaatay. Waan soo baxay xaafadda markaan imid. Aad baan arrintu ugu murgay. Way i xanuujisay. Waayo wiilkaanan saaxiibnahay, aan walaalaha nahay, ay arooska isku diyaarinaayo oo gabadhan siduu ugu hanweyn yahay, uu u jecel yahay, aan ogahay maantay la dhahay nin kale raac waayahay ay tiri, waxay nolosha socoto. Anigu markii waan awoodi waayey inaan u sheego wiilkii, waan u danqanayay. Waxaa dhacay ugu dambeyn gabadhii inay wiilkii kale ka aroosto oo ay ka raacdo. Wayii mid uu ii sheegay, waxay dhahay, gabadhii aan kaaga sheekeyn jiray ayaan jeclaa, aan ku ballannay arooska wiil kale iga raacday, aad buu u murugsanaa. Waxaan dhahay, ilaahay kuuma qorin, mid kale oo ilaahay kuu qoro ayaad heli doontaa. Isagoo murugsan ayuu iga tagay. Wuxuu u tagay asxaabtiisa. Waxay ku dhaheen, gabadha adiga lagaa aroosay waxaa qalqaalisay gabadhaad adigu saaxiib la tahay saaxiibteeda. Gabadha hadda lagaa aroosay waxaa ka yar kana qurux badan gabadhaad saaxiibta tihiin.
taas hadii laga guursaday oo ka tagtay tan ay joogtay tan maad aroosto oo igu soo noqday isagoo soo qaatay hadalkii asxaabtiisi wuxuu dhahay adigu waxaa tahay saaxiibtay anigu waxaan ahay qof murugsan anigu waxaan ahay qof aad loo xumeeyey waana ogahan ku dhahay dal qayr qaba aan mar walba ilaahay kaaga baryaa maxaad meel kale ila aadaysaa u dhahay anigu waxaan rabaa adigu inaad beddelkaasi gashid anigu waxaan rabaa inaan adigu ku guursado xasuuso waagii dugsiga aan diidaayey anigoo dadka dhan ka diiday adigu markaa i dhahday waan yeelay oo ilaa maanta waan dhigtaa adigu waxaan u baahanahay inaad i caawiso waxaan u baahanahay inaad garab istaagto anigu qalbigaa laga jebiyey dadkao dhanna way igu sheekaysanayaan waxay leeyihiin hebel gabadhii uu aroos rabay hebelaa ka aroosay adiga haddaan ku guursado gabar ka yar oo ka qurux badan inaan guursaday anigu ma ceeboobaayo anigu mar walba waan ka diidaayay sababtu waxay tahay aniga aabbahay dardaaranka uu i siiyey waxa uu ahaa gabadhaydii baadiyaha way dhib badan tahay adkaysi suubi beddelkiigaad joogtaa nin baadiye kuma guursan kartid mana kaa ogoli aabe aniguna waxaa isaarnaa marka ballankii aan aabahay ka soo qaaday mar walba uu wiilkii imaado waan ka diidi jiray aniga ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah uu ma aragtay agtayda ku hadlay wax walba ii sheegay qalbigaygii calooshayda isbeddeshay waxaan iloobay hadalkii aabahay ballankii aabahay aan ka qaaday waqti aan dhahay waayahay maaqaano waxaan ogolaaday wiilkii guurkiisii wiilkii markaan dhahay waayahay ehelkiisii ayuu u sheegay oo awalba gabadhaa kale inay u doonaan diyaar u ahaayeen awoowahay ayay si deg deg ugu imaadeen iga soo doonteen kadib aabbaa loo sheegay aabbahay ayaa lila soo hadalsiiyey wuxuu dhahay gabadhaydii aniga soo kulama dadaarmin soo kuma dhihin aabbe kuguma ogi nin baadiye jooga kuma rabo soo kuma dhihin aabbe dardaarankeygii miyaa jibisay soo ma ogid aabbe inaad tahay gabadhii ilmahaygaan ugu jeclaa kalsoonidii aan kugu qabiyey jacaylka miyaa aabba burburinaysaa aabbahay wuxuu isku dayay inuu diido laakiin wuxuu ahaa aabba naxariis badan aan ku qiyaasi karaa abooyinka ugu wanaagsan dunida ayuu ka mid yahay aabbahay aabbahay isagoo shalay ila soo dadaarmay ayuu haddana isagoo farxaddayda een fiirinaayo wuxuu ogolaaday guurkii halkaas waxaa ka dhacay meherkii waa la ii guuriyey wiilkii ayaa la ii guuriyey aabbahay wuxuu ii soo diray walaashay iga yar say aniga ii caawiso mar walba aabbahay wuxuu ahaa aabba i garab taagan qof walba oo soo baxaayo wuxuu igu soo dhiibi jiray wax walba oo way u baahan tahay gabadhaada u dhahaayo xilli walba wuxuu ahaa aabba iga warqabay waad u naxariis badan saddex bilood kadib waxaa xanuunsaday awoowahay awoow wuxuu xanuunsanaa laba maalin laba maalin kadib awoowahay waa u geeriyoodo tiisa u imaatay aad baan u murgay waayo aniga hadda ka hor walaalkayga ayaa dhintay murugteedii may loobin xanuunkeeda may loobin haddana awowe ayaa geeriyooday aabbahay wuxuu ogaa markii walaalkay uu geeriyooday sidaan noqday dadkii u soo wacay wuxuu yidhi gabadhaydi qur-aan ha la saaro qur-aan ha lay saaray naxdintii aan ka qaaday awowe ayaa uurkii ilaahay siiyey xanuun deg dega igu soo booday subixii ilaa maqribkii ayaan xanuunsanaa waxaa la ii geeyey dhakhaatiir baadiyaha joogeen waxaa la yidhi gabadhaan xanuun baa biyi ha lagu duro laakiin dhakhaatiirta way diideen waxay dhaheen dhowr qofnoo la keenay oo aan durnay ayaa u geeriyooday annaga maya ugu dambeyn aabbahay ayaa soo wacay wuxuu ku yidhi dhakhtarkii anigaa dhalay gabadhaan waxba kuuma haysto laakiin